وقتها تاريخها إيو اللهم حسوسنا جرينه وحوي تاريخ ويسيه الرئيسي ولكا وقتها إبنك أهيد وأن حدد إيو مجيرو لكن ووقتها رايحيد ماشان كل شيء وحال إلهها ماشان دقح للإله دريق وكلكو أغير تبيو دريقا ماشا دقح لأمك رب حضي وإيريا داسي حيد كلكا دقح للجوغو ميل كل وقري الإله أيام كل شيء قرآن في كلك لا يبلغ أبي هل كاسام كلك هو القرآن كقبل أودي إذا ما يرك لو أجه داس وكل دبو ميل إلى هو شيخ أباه أو كم على هايو جند السوف إلى أماش السوف إلى أيان قرآن كقول بس أنت كدم بيسينا وان صعط علي قال كهذا الدين كان وطن كل جو برنجري ما هين ميل كليا وجامع أو كلا أما هين وحوها شيخا أتق وحكا أغرسو هذا كتق شيخ خلي أو حبو أغريالي أتق هذا ساسا علم قال جو برنجري إميل كليا هو لفديه أو لو حلو برنجري ما جري أقول كان هلك كتجي وحنا بالمجال الجيج جيل ليلا أيام صار سفري هلك هسند بديدنا كل كل ما مشايخ مشايخ فربلهم أن كل كل ما أو كآخر شيء وحكملها شيخ شرع الجوهر ليلا أرسال أكتي مشيخ محمود أو سوفي محمد لابد ما قعب الله يقانا عام فيها شيخ محمود سوفينا شيخ محمود نوال إله شيخ ظاهرنا ولا إله ويعني هذه عجيبة يعني لابد ما قعب سيل الله يقانا تلقى إن بدنا بحوله شيخ ظاهر بيرنا يعني ولا بحافد وبدين لكن عيسى عام فيه وشيخ محمود سوفي محمد أبيه سوفي محمد بوها نسوفي أبوها عجيبة علمت السوفين دين الإسلام كا كتها سنة كل قنطاء يوكم يظهر أبيه dadka shay yaro munkar hadduu arko oo qalloocan an joog an isheen kirin buu joogsayna waxa soo munkar sharaacadu waxa soo ku qalloocan yahay ee sariixiga ayaa lagu yaqaan horta abi ayu hawa soo gaaray abi aad baan garanaya cibaadadana de caabid ah in caabida cibaadadana yaani u googoay iyo abi ah talabada kale abtigi waa sheekh maxay hayday sheekh umar aw warfa oo imaamki weynaa ee jiliilka ee culimada galbeed oo dhan mashayikhdeedu waa weyn ee aha إسنا أبتبو يورتشيخ إسنا دبا وحكي سو جيدا أصر الدين يبو كي سو جيدا وحكا لي أو شيخ بربارين تيسي هوري كالين كلها أبيه أو صوفي أو إساق نفتي وداد وح وداد ها أمبرني شيخ علماء ها أو متدر رخوتي نولها مشايخ كلا أو أنو ميشا كل كي هوري إنتان كوكولا نيد دبدا أن مغارة إسران نمد oo sheekha ugu farabadnaa la joogdeeydu wuxuu ahaa xaj Cali Suubana oo jira wuxuu ahaa sheekh ka yimid xaga xaramka xarameenka ka yimid wadabeed halka intaan ku kulanay meel makaniis leeyda aanu tagnay in badan aan la joogay sheekha yaa kamid aha 1986 waxaanu isku raacnay Qaahira ayaanu isku raacnay muddo afar bilood baan joognay Qaahira aan joognay waxaan ka dhaysanayaa Sheekh Qul baan wada galeynaa Xamar intaan joognayna muddo bil ah ayaan joognay markaas Xamar shay markaan u tagno Sheekh si gaar ah isku ahayno labadayadu si gaar ah isku wixinay Qul kaliya wada degaynay kitabka manhajka isagoon daalcanin labadayadu kale sariirta isagoo saa u fadhiya kulka subax aan tukano ayuu akhriyay jiray wixii ii dhameeyay Qaahira intaan joognay qismiga nikaaxa iyo jiraaxaadka oo gaarsiiyay ila kitaab al-ifqi oo gaarsiiyay ma sii daalacan in kitaabka oo ma sii diyaarinayn marka laakiin anigu carabi ahaan akhriyo iyo maxay macneeynaya oo sharxayo si daqiiqa oo sharxayo arkayso sheekhu inuu bislaaday diraasada aad iyo aad u akhri jiray
sidan taariikhda ku hayo markuu ardayga ahaa wuxuu ahaa kabiirada casharada soo raaca ee daa'iman marka xirto casharka macallinku ka baxo kuwa ugu fahan badan ayaa waxa isku day jireen amba nidaamku ahaa in casharka la soo raacdo marka isagoo yar buu wuxuu noqday kaaliye macallin halkii hore cilmigan carabiga ah galbeedka sheekhyada aan sheegayo halkooda aan ku akhristay fiqhigii ayaan koonfur u safray dabeedoo koonfurta wixii ilaahay naga soo siiyey cilmiga fiqhiga ahaa ayaanu kula kulannay mashaayikhdaanu meeshaa kula kulannay iyagoo laftooduna way badnaayeen kolkaa xagga shashe ee koonfurta kolkaan xamar tagnay sheekh cabdullaahi sheekh maxamuud la odhan jiray allah yarxame oo masaajidka cabdiqaadir imaam ka ahaan jiray sheekhaasaa kow ka ahaa markii dambe dabadeedna isagana safar kalaan soo galay xaggan miyiga magaalooyin yaryaroo meelaha ah oo magaalo yaroo dhanaan la odhan jiray iyo ayaanu sheekh lay odhan jiray ilaahay yar aa wada naxariistay wa mashaakhdii waa wada xijaabteeneen sheekh cabdi tima madoobay sheekh cabdi xirsi baa la odhan jiray sheekhaasaanu kula kulannay kolkaa isagana muddaanu la joognay kolkaa mashaakhdii aan la kulkulannay kuwaasay ahaayeen qaaro kalena way jirjireen sheekh maxamuud oo suufi waa dadkii maxay ahayd da'diisa isaga idiin sheegi doono sheekho anigase waa iga weynaa xaajiga walaalahanahay iga weyn bay waxdu akhrisan jireen hortay bay aabbahay kula kulmeen beldeed waddanka soomaali galbeed ee jigjiga ayay kula kulmeen halkaasay aabba kutubta wax kaga ay kaga akhristeen waa cilmiga wax laga akhristaay cilmi meel keliya ma ahayn qarafo sidan wax loo qarafo oo kalu ahaa masalan jigjigada shacali jawhar baan kaga dhagaystay meel la yidhaaho dhibba oo ku dhow jigjigo ku dhow sheekh la odhan jiray sheekh maxamed bustaale oo culimmadii hore ahayd haa oo caalim ahaa baan kaga dhagaystay kolkaa meelaha ayaa kolba meel baa tegaysaayood ka dhagaysanaysaa labadaa meelood baa ugu dhodhowaa sheekhu markuu cilmiga dalbanayay ee uu dhinaca galbeedka uu joogay ayaa wuxuu yidhi reerkan la joogay ayaa lo bay lahaayeen marka ninka guriga lihi laba guryooda waa guryihii gardadiisa ahaa oo kale baan filayaa oo isku xiga ayaa dhexdooda wuxuu ka sameeyey sarab dheer buu ka sameeyey markaa sarabtaasi labada dhinacba way ka hayaan xeradii labada gurina labada hareerood bay ka hayaan kolkaasa waxa dhacday buu yidhi lo'du wax halkaa ku xereeya baalkan libaaxuna meesha aada buu ugu badnaa kolkaasi baa habeen ayaa bahal libaaxuu cartamaya ayaa yimid iyaguna bahalka uma soo baxaan uma soo baxaan xoolaha kama ritaan kolkaasi baa waxay odhanayaan un buu yidhi kii weynaa baa yimid kii weynaa baa yimid libaaxii baa soo galay meeshii dee sarabtan way dheertoo meel uu ka boodi karo maaha halkii buu cartamayaa oo dee lo'dan xerada ku jirtana uu arkaa baal dibi oo weyn baa markuu qayladii libaaxa maqlay dhinaca kale uu ka jiro intuu leegi aanad malaynayn ayaa sarabtii isku soo qaaday kadinkii wuxuuna buu israacay wuu jabiyay dibadda usoo baxay dee libaaxiina dushu buu kaga dhacay waa ka cunaaya habeenkii oo dhan cunaaya cunaaya dhiigiisii cabaaya isagoo cartamaya aabahaya markuu ka dhargeeyey ayaa wiis kaga tegey deetana waanu soo baxnay kolkaasaa qoladii aan la joogay ninkii guriga lahaa ayaa yidhi caawa deriskii tegi maysidii iska jooga anigana buu yidhi sheekh xaaji cali subana ayaa markaa alfiyad akhriyaya wuxuu yidhi waa inaan subax ka hor subax horteed waa inaan baxo oon subaxa dhinaca sheekha aan ku tukado haddii kale wuu yidhi deriska kama gaanayo markaa ninka yidhi war maanta waxba deriska hategin waa kan libaax caawa noo soo dhacee kule meelahan buu sii fadhiyaa wuu ku cunaya iska joogo maanta deriska hategin maaymaybuyagii deriska u jooga deriska ma joogo haddaba ayaa markuu salaada subax xadan ku tago tag markuu waagu baryo dee deriska bay dhaafaya
halkii baan ka soo lugeeyay buu yiri soo garanaysid bal ee geesinimada eeg habeen libaax imika reerka u soo dhacay ayaa waa salaadii subaxoon la eedaamin ka hor meeshuna way fogtay halkii baan ka soo lugeeyey oon deriskaygii aan imid buu yiri waxaa ku tusaysaa yacni dhibta uu sheekhu usoo maray xafidahullah طلب العلم كأو صومري أياد أياد جراني صار شيخ وكدم بو وح كلو كأخذتين كتبها دين عقل بيت كهري أو كلا لا يلا يف أما فافن لا يلا لكم من الشيخ وين سكان أو الحج على صوبان لا يلا وشيخ مدرسة الإسلامي وين كأساس يدير لوا أنت أنا مدرسة أساس شيخ الحج على صوبان كم قاعد يرى عالم سكان والله كل مي وهذا كجيجي أيوك الله كل مي وحقرين هاي يعني سجل شيخ محمد علي الحسن iyo axmed sheekh saddex dood asaasi gooni iyo waalid ugu xidhnaa sheekhu wuxuu culumtii carabiga waalidka ka akhristay iyo tafsiirkaba wuxuu u kacay dhinaca qallaafo ayuu kacay isagoo qasadkiisu uu yahay inuu cilmiga fiqhiga ah soo xambaaro waddankaasi caama ku yahay xerig wey aan saaxiibkeenan soo wada safarnay ee ardayda sheekha ka mid ahaa ayaa igu soo noqday markaana waxaan iska bishaaraysanayaa dee sheekhi uu ku ogolaado imaka ma garanaysaa lagu ogolaan doonaa inaad kitaabka aad akhriyo in aad ku taxanto arrinka la weydiirtay wax weeyaan ardayda kitaabka akhrisanaysa sheekhu ardayba wuxuu ku qori jiray reeraha meesha degan oo dee in cunadiisii iyo lisaasaha talabatulcilm berigii hore loo soo dhaqi jiray culimmadan cilmiga soo baratay dee dad baa saa usoo dhaqo iyagana ilaahay subxaana watacaala uu ajarkooga uu siin doonaa marka markii yimid buu ku yiri sheekh wuxuu ku yidhi sheekh waanu ku duceynay u sheeg wadaadka waanu duceynay hayna dhaafo haynaga tago buu yidhi hayna dhaafo oo haynaga tago marka halkii baan kasoo noqday buu yidhi sheekh wuxuu reerkeyga waxay deganaayeen ana jijigaan markaa kusoo noqonayaa jijiga duleydkeyga ayay deganaayeen buu yidhi marka goor maqrib ka hora casarkii ah ayaan dee sheekhii ka imid kitaabkii oo ogolaan waayey deetana anoo dariiqii hayaa ayaa wadaad baa aanu jaar ahayn oo wadada marisay ayaa isoo agmartay marasay tiri sheekh daahirow markaa sheekh daahir baa berigaa sheekha la odhan jirin ayay tiri saakana waa la sheegay inaad wadada martay imikana waa idinka jijiga kusii socda reerkiina dee waa kanoo way kuu dhow yihiine maxaad reerka ugu soo leexan weyday waxaan ku ibu yidhi oo reerka ma kitaab baa lagu akhriyaa buu yidhi guriga ma kitaab baa lagu akhriyaa marka halkayga baan kasoo noqdo aan jijiga aan imid buu yidhi cilmi carabiga oo u ka kala yacni culum fara badan oo isku jirta ah oo naxwo leh oo sarfi leh oo mandaq leh oo mandaqaas carabiga kuma jira laakiin adu waa culumaadana iska raacsan balaaqa leh inaha waan wada marmaray cilmigan muxuu ahaaye caruudka la yidhaah isaguna wuu ku jiro isaguna waanu akhrisanay kolka midba dee wax alla kala kulmiyeyba culuumaha ayaa ugu badnaa intii aanu wax ka faafaadaysanay 1926 baa inaga jigjiga noogu yimiday oo muddo uu nala joogay waxaa in sanad meelahaasi a uu nala joogay aniyana sheekh aho aan saaxiib ahayn oo loodhan jiray sheekh daahir maxamed sareeye loodhan jiray oon aada saaxiib ahayn ee waxaanu ka bilaabanay matliga abishujaaca ayaan qismiga bayca noo qaacideenay markaas qismiga matliga abishujaaca ayuu noogu qaacideynayay qaacidada minhaaj ayuu noogu qaacideynayay maana dhammaysanin waqti ramadaanabay ahayd kadambu sheekhu wuxuu soo kacay dhinacan soomaali laanimaka ah oo waqtigaa ingiriis waqtigaa maxay hayday xornimo un kolkaa la qaatay ayuu usoo baxay wuxuu fari jihadaa gebiley ayuu aada wax ugu akhriyey ama gebil ha noqoto ama ha noqoto allay bade ha noqoto ama halkaa uu deganaa reerkoodu badan yahay harcadaad la yidhaah ayuu caam ku ahaa markaasuu diraasaadka sheekhu u fadhiistay kitaabkaa minhaajka inuu dirsiyeeyo culumta fiqhiga iyo carabigaba aada uu dirsiyeeyey waxaa isku horreysay 83-kii isagoo sheekha magaalada Hargeysa ah isagoo tafsiir ka bilaabay masjaamaca weyn ee Hargeysa masjaamaca dowladda hoose u dhow oo waa masjaamacii labaad buu ahaa masjaamacii hore ku atii xer hadhudha uu ahaan jiray samci markaa weynaaya loo dhisay Hargeysa oo dhistay runtii aanana si weyshay inaan dhalinyaradii ciyaalkii joogay markii la dhisayayna ahaa ayaa aan ku bartay isagoo tafsiir ka bilaabay kulle waxaan xasuustaa sheekha in laba kulan oo markaa waxa weeyaan ama laba aragtiyooda sheekha aan arkay
aragtida koowaad waxay dhisaa ama khilaaf dhexmaray culimo marka kamid culimada waqtiga dul aad joogtay oo sheekhu uu yimi marka inuu dhexdhexaadiyo maalintii ugu horeysay sheekha maalintaas ay ahayd maalinta sheekha hal maahmaah oo maahmaah Soomaali ayaa ka xifdiyay oo maalintii ugu horeysay marka qofkii ugu horeeyay marka aan ka maqla ah uguna dambeeyay marka ka maqlay marka cid ka horeysana sheekha maahmaahda kama maqal cid ka horeysana kama maqal cid ka dambeysana kama maqal maahmaahdaas oo ahayd inuu yimi marka culimada marka waxaa khilaaf marka uu dhexmaray inuu maahmaahay yiri waxa weyni baarigiisa dido xagana dido xagana dido xagana dido rasuul aliyo hadii ay barka baal kugu jiraan ana ka saari hadii baraa kugu jirtana ilaahay ka saaray marka culimada waxaan leeyahay hadii diin isku hayaana diin waanu ka garnay qiyaa warkeedan ogaan doona hadii baraa kale ku dhex jiraan de ilaahay ka saaray ayuu marka kulmanka maahmaahda ku saabsan marka ariga ameeriga xigmadda ariga ku saabsan ya marka waxa weeye waxa kugu jiraa duudada hal yahay ana ka saari uu yiri in hadii baraa kale kugu jiraan ilaahay ka saarto maalintii ugu horeysay sheekada maalintaas ay ahayd intii dambe wuxuu degay Hargeysa ayuu degay markii dambe dagaaladii sokeeyay ay dhaceen Hargeysa laga qaxayna wuxuu la qaxay dadkii harta sheekh iyo ka galay iyo sheekhu kamid aha halkaas uu sheekhu u fariisay markii la baxay ee la yimi qaxoontiyada iyo dhulka iyo arladaas loo qaxay dagaaladii ay bilaabmeen ee dadku ka hijroodeen magaalooyinkoodii la dumiyay ayaa sheekhu mu fariisanina hadana xalbu ku hayay ee maxaa beertiisa iyo gurigiisa ku hayay oo runtii laasiya cilmiga aan ku tilmaan raba suusaa waha halgankii odayaashii guurta noqday ee xilliga halgankana qayb qaatay ee ruuxayta dalka odayaashii u maamantay buu kamid ahaa ee guurta aasaasay waxa ay ku 1990 dabayaa qadiisi ayay ahayd ee waxaanan kula kulamay xilliga qaxoontiga ee markaa dulcad dalka kulkii lagu soo noqday dadkii soo noqday buu kamid ahaa isla markiiba wuxuu qabtay masaajid jaamac weyn xagga shee ku yaala dowladda hoose agteeda ku yaala ayuu qabtay iyo masjidkan soko wax ku akhriyay sheekh Dir inuu ka joogo oo isagana ku akhriyay sheekhu aad buu ugu akhriyay Hargeysa iyo fadhigii intiisa u dambe oo dhan aad ugu akhriyay culumta oo ku faafiyay meela yar waxa uu xogaa mooyaan meeshii rasmiga ahayd waxa ay Hargeysa Hargeysa uma rasminimo uga bilaabay masaajidka weyn bariga Sheikh Maxamuud anigu waqtigii aan ku jiray golaha wakiilada saaxanadii isna waxa guurtid u aha markii dambe waxaan isugu nimay waxaan ka noqday madaxweynka noqday doodii reale aan waxaan madaxweynka ahaa isna waxa haystay siyaasada waxa wasiirkii waxa ahaa qaaftu ahaa kuna saal boo sagal sagal shaki ayaan rajaynaya inuu noqday wasiir isagoo bedelay wasiirkii hore Ayatulle ayaa lagu bedelay xilligii madaxweyne maxamed ibraahim ciyaal aan naxariistay muddada uu joogay runtii ka horna nin caalimo sheekhu ahaa marka guursada ahlana sheekha guursada ayuu ahaa isla markaana markii wasiirka noqdayna sheekha dalka ayuu noqday runtii muddada 10 sanoood oo dhadhow ayuu sheekhu gaxilka hayay dabeecadii 1990 ilaa iyo horraantii 2010 oo anigu aan bedelay ayuu wasiir ahaa waxay ku siman tahay 10 sanoood ayay ku siman tahay muddada uu wasiirka uu ahaa sheekhu ilaahay khayr siiyay muddadii wasiirka uu ahaa wax badan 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 oo khayra ayaa laga dhaxlay wuxuu noqday dad sheekh isku culimada isku wada sheekh khilaaf ilaaliya khilaaf ka ilaaliya inuu geyga Soomaaliland ka dhaco sheekh dhalinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoonta leh intaba isku wada ayuu sheekhu ahaa af gaaban sifada xikmadda akhlaaq aad qeyr caadiya oo markuu xitaa wax sheegayo oo qof uu sheegayo si asluub leh oo muftuxnayn wax uu sheegayo waa khayaar akhlaaqiyadka diintu ay leedahay wax socon kara oo xishood leh waxaan fasilayahay balaa wuxuu xishood wuxuu ka shabahaa Cismaan bin Cafaan khalafadii bakay uu ka shabahaa xishoodka waana hadii culimadii hore oo diinta marka la fidinayo dee ninku waa akhlaaq iyo dhowrsanaan ba yeesha marka markii lagu soo noqday sheekhu sheekhu dabeecadiisu ma ahayn dadka shirarka ka hadla ma ahayn ama jeclaysta in shirarka uu tagaba dabeecadiisaba ma ahayn laakiin marka loo yeero oo soo fadhiisto isagoo hadal la yiraa mooyeena dadka aan hadin buu ahaa maanta oo dhan hadii halkaa la fadhiyo oo kolbo qof kacayo qof hadlayo sidana ila tahay sidana ila tahay yiraa
مبا هدي عديس اينو كوو او حدلو الى لو ييرو او شيخ محمود شيخ محمود محاد اورن مركانا waxa uu ilaah waxa weey kelmad qiimo leh oo dadka wada raali gelisa oo nabad iyo islaaha arimaha aan ka taliya waxa kale sheekh mudakariis u lahaa kolkaad wada fadhidaan kama aad caajisayni sheekadiisa kama aad caajisayni qisaska iyo xikmadda afkiisa ka soo baxaya imaanta waliba waa nool iyo qof laba waa arki karaa inii aamuskiisu badan yahay laakiin kolko hadlo xikmad uu ku hadlayo sheekh maxamuud aw suufi أنو بوحان كتل مامي كرا إنو يهي هل دوركا علماء دا صومالي دا نكما دي إنو يهي ماني بار حسوس تاني أو شيخ الله فرديا مركا إن نبر أي حقي أرور به مركا مركي ودا دي ديك علماء ديك أي صو حقين أي دي دهدين أي كو اجتهادين وانتا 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 أي شيخي بالو كاني وينو شيخين مدو الباب انتو يدي ورقضنا دي صحيح شيخا وهروين صحيحا marka waxaan la tacajubo aadi aad aanu ku taasro ii saameysay intaanu sheekhu kelmadiisi aanu oran iyo intaanu saxiixin raayigiisi ay wuxuu ku celceliya ilaahuna ilaali saas uu fura ilaahuna ilaali ilaahuna ilaali ilaahuna ilaali ilaahuna ilaali intiisi buu sheegay ku xaqay warqadiinu saxay warku saxayay laga qaaday ay wadaadadii ka baxeen anaa wali la sii fadhiyay sheekha qolkiisa dhulkaanu fadhinaa aya wuxuu wali sii leeyahay ilaahuna ilaali ilaahuna ilaali ilaahuna ilaali taas maxay ku tusisaa alwaraa fi alfatwa muddadii uu wasiirka ahaa tafsiir buu waday muujoojinayay soo wasiiraha tal cilmiga la khabaro oo cilmiga la gaarsiiyo aqoontiisii fidiyo muujoojin wuxuu ahaa nin ama sheekh kitaabka la saaxiibo kitaabka qur-aanka iyo kutubta cilmiga ayaa markastoo aragto gacanta ku sitay markastoo aragto halkaa kelinkilada kitaab baa ugu jira ama kitaab uu raacay weeye أو مسألة كبارية أنظر كتاب ديار غريريو سوى مشغولة كوميرس فريستوى بس أخذ بحي يكون ديار مية عشر كيو عاو أنظر قدرت أخير لها وبسوء أخير لها مدب بدن بان أنك أنت وضع دق مينو من الجولي ولي جي ما أدركين سقو عروضي ولي جي ما أدركين هدو حلا يا أبو حورن جلي جل عجب ورن جلي يا أبو ورن جلي عرض وحلا إلا ما هو أنو ما هو قولي بشي وشخصية محبوبة تذكر أي آلي آلي تعليهين شيخ محمد أو صوفي عريسا عم بأدون أي إسكوف كعسيهين فراها إسكوف أنا قولي قيمة عرق قولي قيمة عرق شيخ محمد أو صوفي بقى دي وحاوي يان هو أخلاقيات عيد حشاء أي عدك تهي أخلقتي نادر ويان ما بقى هين دوي عدي سدالك علوم هذا إيه هدالك كوكا قفصل علمك هاي لا وحاوي جبيي وحاسيات جبيسي وحاي لا ما هين hadii wax garan waayo xulan jiray sidaas ay ila tahay oo oran jiray sidaas ay ila tahay ayuu oran jiray laakiin ma dabeecadba uma lahayn naqdi oo qof naqdiyo oo ama wax ka sheego dabeecadba uma laha sheekh sida anigu yaan ku aqaan waxaanu tusaale ku yahay waxa loo yaqaan marka tawaadaa waxa loo yaqaan xifdi lisaan ama arabkiisa marka ilaaliyo waxa loo yaqaan guud ahaan dadka ama culimada ama dadka dalalka cilmiga ah inuu soo wada dhaweeyo oo la wada saaxiib yahay شيخ روند تاسو مركا معروف يعانو كي هاي إلى أي دنبي يسيء دنبي ينبي إلى هاد عافية عن الله سبحانه وتعالى كبر يا إن شيخ محمود أو صوفي أو كله ومضى أو أبضيه